bismillaahi raxmaan raxiim awalan ilaahay baa mahadis kale oo noo ogolaaday inaan ku kulano madashan quruxda badan dhammaanteeda waxaanu nahay walaalo u mideeyey u hiilinta heegaale ama inay isu taagaan horta haddii anigu aa shaksiyadeyda ka hadlo markii ugu horreysay aan buuq hoodle ama hawd soo qabto oo ku faraxsanahay inaan waxaan u dhididayay oo aan maalin oo dhan u soconayay oo aan aruurinayay inaan ogaado meesha ay ku baxso waan ku faraxsanahay inaan soo raacnay dhammaanteeda si aan u ogaano halka dadka baahidoodu taagan tahay annagu waxba ma awoodno jeebka haddii laga hadlo waayo dhallinyaraan nahay qofna ma awoodo inuu baahi jiro kumanaan qoys balse waxaanu awoodnaa inaanu dareenka walaaltinimo la qaadano reer boolilena waanu wada nahay reer laascanoodna waanu nahay de meelna ma kala aadne sool iyo sanaag iyo caynba waanu nahay inkastoon annagu gobol hadda ma jalano aan ka socono magaalada laascanood sharafteedi nahay dee haddii uu garan waayey maayarka ama qof maamul u ah laascanood inuu u damqado magaaladii buuq hoodle meel u dhow ama heegaalo oo buuq hoodle ka tirsan aniga oo dhallinyara maxaa ii diiday ina dhiigga iyo dareenka igu jiraa way isiga inaan walaalkooda waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo kumanaan qof oo wejigooda qurux badan yihiin reer buuq hoodle waa markii iigu horreysay aan idi imaado laakiin inaan idi ka tago baana jeclayn.